barxad jaamac batuna fayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ay wadanaya ayaa ka jawaabay eedeymo ay masuuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ay u soo jeediyeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ka hadalkaasi oo daba socday kulan warbaahineed uu maanta qabtay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro taas oo taageerayaasha xisbiga wadanaya ugu baaqay in maalinta barriya ay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga wadanaya ku leeyahay magaalada Hargeysa afayeenka warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in gabi ahaanba ciidamo la dhigay xarunta guud ee xisbiga wadanaya waxana uu xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay ciidankaasi ka qaado isla markaasina ay adkeyso amaanka taageerayaasha maalinta barriya ee imanaya xarunta guud ee xisbiga wadanaya gudoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro maanta halkan wakiil kala hadlay si koobanna wuxuu uga hadlay xuquuqaha dastuuriga ee u damaanad qaaday dastuurku muwaadiniinta Soomaaliland ay ku ka tahay aragtidooda siyaasiga inay ku tabin karaan qowl inay ku tabin karaan qoraal gudoomiyuhu wuxuu ku baaqay taageerayaasha gobolka Maroodi Jeex inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa si madaxda xisbigu fariimo dan u ah dalka ay u faraan waxaan mar labaad u sheegayaa farayaa taageerayaasha lixda degmada ee gobolka Maroodi Jeex baaqi gudoomiyuhu diray inuu bartiisii taageey bari toole 8 subaxnimana xarunta xisbiga inay iimaanayaan aanu waxna iska bedelin sidinaayd qolooyinkii xukuumadda u hadlayay ilaa galabta ee tiradoodu tobanayada gaadhaysay ee gudoomiyaha u jawaabay waxay loosan yihiin ay indhaha iska tirayaan ay dhigaha ka furaysanayaan xeerasha dalka iyo xuquuqaha muwaadiniinta siiyay waxay loosan yihiin dastuurka iyo damaanadda muwaadiniinta uu qaaday mas-uuliyiinta jawaabaysay waxaa ka mid ahaa ninka Sulteyka leeyahay Sulteyka warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga wadanina wuxuu soo qaaday maatada mincida fadhida inuu naseexaynayo 10 sano isanka la gelaysaa muddoxileedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiyaa ma maantu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ubadka uu qaaday hooyooyinka uu qaaday iyo mas-uuliyaddiisa uu dayacay markuu cashuurtooda xaaraanta ku qaadanayaan uu sifada sharciga kursiga ku fadhiyay maatadu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaalla iyo lacagta suuqa taalla 30 inana caawa uu diyaariyey $1,000,000 uu siiyey iyo fawdadu Baritoole caasimada gelinayo waanu ka warqabnaa waanu ognahay wixii ka imaada Baritoole caasimada iyo dadka maatada haddaa suuqa lagu baadhana Sulteyka ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday wuxuu cirra ku baaqayna suuq maahe waa xarunta xisbiga xarunta xisbigana adna joojin maysid mid kalena joojin maayo taageerayaashana waa lagula hadlaya xeerka damaanad qaadaya inaan ummadda isugu yeerno marka dastuurka laga yimaado waa xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud xeer nambar 2012 qodobka 10aad firqadiisa labaad baa noo fasaxaysa inay taageerayaashu mas-uuliyiintu xisbiyadu taageerayaashooda xirmaha kula hadli karayaan ciidanka booliska waxbaha handadina muwaadiniinta masiirkooda xisbiga wadani ku aaminay ee Baritoole dareenka mas-uuliyiintooda dhageysanaya ciidanka xisbi ahaan sharaf baan u haynaa waxa la gudboon inay nabadgelyada Baritoole nagala shaqeeyaan oo taageerayaasheeda ay garab galaan oo sii gelbiyaan oo soo gelbiyaan oo hintay socoto occasionka gudoomiyaha iyo madaxdu taageerayaasha ay kula hadlayaan nabadgelyada iyaga ka mas-uulaa cid kale uguma imanaysa nabadgelyada haddana xarunta ciidankaad keenteen ee boqolaalka gaadhaya ka qaada baan leenahay xarunta ciidankaas aad keenteen hadday joogayaanna ha noqdaan kuwo suga amniga muwaadiniinta dhageysanaysa fariimaha madaxdooda waxaan ku ururinayaa oo mar labaad aan u sheegayaa taageerayaasha degmooyinka Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex ballankii gudoomiyaha waxba iskamay bedelin waxaana yeenay idin cabsi gelinin hadallada ka imanaya 10 nin ee maanta hadlayay qeylinay xariirkoo saar iyo sidoo kale xamisada baarhe telefishinka Star Hargeysa.